siyaayaha ra'iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta gudoomiyay shir u dhaxeeya dawladda federaalka soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho shirkani oo ay sidoo kale goob joog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaasinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga dhaqaalaha bulshada iyo waliba siyaasadda kulankani oo u dhaxeeya dawladda soomaaliya iyo wakiilada dawladda saaxiibka ay la tahay soomaaliya ayaa laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada siyaasadda iyo horumarinta soomaaliya bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamed calaa alihi wasaxbihi wasalam waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee naga taageera waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xarunta hangarka oo aanu kaga hadlaynay falaha iyo dibahabeynta socota meesha fiican maraysa iyo dhinaca amniga oo aanu aada uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition blanka ama kala guurka sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu saddex sano ee barkii madaxweyne farmaajo hoggaaminayay horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey shirkaasi wuxuu ahaa shir naajaxa kasoo qaybgaleen safiirada Maraykanka Talyaaniga midowga Yurub midowga Afrika Ingiriiska iyo qaramada midoobay wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaaray ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra'iisaraha la ansixiyo oo dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxa lagu yiraahdaa continuity shaqada sideedii u sii socoto qorshihii la lahaa wadada saxda ah ee wareeyay iyo labalaabba laga sameeyo markaa shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aada iyo aada labada dhinacba aanu isaga kaashanay kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda waa mahadsantihiin xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho